sultaanka guud ee beelaha subeer awal sultaan xasan sultaan cabdillaahi iyo wafdi ballaaran oo u badan salaadiin iyo mujaahidiin ayaa soo dhaweyn ballaaran loogu sameeyey halkan oo ah deegaanka kala jarka ee duleedka magaalada burco soo dhaweynta waxaa ka qayb qaadanayay sultaanka guud ee somaaliland sultaan daa'uud guddoomiyaha guddida garxajis sultaan cado gude salaadiin tiro badan cuqaal madax dhaqameed aqoon-yahan haween iyo mudan kale sultaanka iyo wafdigiisa ayaa ka mid ah salaadiin tiro badan oo ka socda beelaha somaaliland oo ka qaybgalaya xidhitaanka shirka beesha garxaajis ee labadii maalmood ee u dambeeyey ka socday magaalada burco oo lasoo xidhayo maalinta berriya oo khamiisa sultaanka guud ee somaaliland sultaan daa'uud sultaan cabdiqaadir sultaan maxamed ayaa sultaan xasan iyo wafdigiisa ku soo dhaweeyey magaalada burco iyo odayaal iyo salaadiin iyo madax dhaqameed badan oo uu hogaaminayo waa dalkiisii iyo dadkiisii magaaladiisiigamcad furan ku soo dhowo sultaan sultaan xasan sultaan cabdillaahi ayaa u mahadnaqay salaadiinta guud ee beesha garxajis iyo sidoo kale marti sharafti qiimaha badneed ee ku soo dhaweeyey magaalada burco alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin assalaatu wasalaamu calaa ashrafi alambiyaa waalmursaliin sayidina wanabiyina maxamed sala allahu calayhi wasalam ugu horrayn sultaanka guud ee beelaha somaalilan salaadiinta cuqaasha waxgaradka dadweynaha dhammaan reer burco waayeel iyo dhallinyaroba rag iyo haweenba waxaan marka ugu horraysa idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu farxad weyn bay noo tahay sharaf weyn bay noo tahay waxaan idinka mahadnaqaynaa sida quruxda badan ee aad maanta noogu soo dhaweyseen gobolkii togdheer magaalo madaxdiisi burco annagu oo saaka ka soo sharmaadnay caasimaddeenii jamhuuriyadda somaaliland hargeysa wafdiga kan oo ka kooban salaadiin mujaahidiin waxgarad odayaal aada u ballaaran waxaanu saaka halka kan ku soo sharmaadnay shirweynaha beelaha garxajis ee dal wanaaje markii aanu ka helnay martiqaad rasmi ah allahu akbar farxad weyn bay noo tahay walaalahayo oo aanu jecelnahay oo aanu abnahay oo yacnihi maanta aanu yacnihi ku faraxsannahay shirka maanta ay halkan ku qabteen 25-kii bisha ka furmay gobolka togdheer oo ku soo beegmay xilligii loo baahnaa in ay beeli shirto oo beesha garxajisna beel aada u weyn oo beelaha somaaliland ka mid ah ay tahay shirkan wuxuu ku soo beegmay xilli qurux badan buu ku soo beegmay ilaahay waxaan uga rajaynaynaa guul iyo gobonimaan uga rajaynaynaa shirka dal wanaajee oo maanta yacni aynu ka arkayno maslaxaddii guud ee qaranka iyo isku duubni iyo wada jir iyo walaalahayo inay isku duubnaadaan aanu ka arkayno aada iyo aada baan u hambalyaynaynaa waxaan insha allahu bismillaahi kariim ilaahay ka baryaynaa inuu ilaahay nooga dhigo shirkii lagu najaxo ee dalku ku najaxo meeshu ku horu barto la isku duubnaado ee horseeda isku duubnida dalka somaalilan iyo qarankeenna iyo isku duubnida reer sheekh isxaaq bin axmed oo ehel ah ilaahay waxaan ka baryayaa inay dhammaanba reer somaalilan ay yacnihii ka helaan halkaasi axmed maxamuud ibraahim boqore c b a t v deegaanka kala sharka ee gobolka togdheer